الله أن حريسته وحاسا كأس بلارن لو سمري مرحوم نبضون سعيد فارح إقال وحانا أس كيسا كسوقي بقالي ددوين آد أفر بضن صلاة جناسة مرحوم كأيا لغلة تقضي مسجد كعبد الله عيسى سوغان الله قاضي حال كي او كقودنا قد كيسي أهيد نهوي كيسي رسميقا أها إي قبورا شيق صوفي الله أن حريسته مرحوم نبضون سعيد فارح إقال ayaa waxa uu horay u soo noqday gudoomiyaha gobolka mudug xilligii barisamaadka waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyay hay'adda anyaxa maxkamadda gobolka mudug xisbiga hanti wadaaga gacanka Soomaaliyeed iyo inji ilaa laga soo gaaray waqtigaani ajasha u timid oo ahaa nabadoon u taagan u shaqeynta bulshada Soomaaliyeed aaska marxuumka ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro gudoomiyaha degmada warta nabada mas'uuliyiin nabadoono ugaasiin ehelada marxuumka iyo bulshada qaybeeda kala duwan wasiirka tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Shira Falagle iyo gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya Maxamed Axmed Macalin ayaa tacsi tiiraanyo la u diray dhammaan ehelada iyo waliba bulshada qaybeeda kala duwan uu ka baxay marxuumka bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun maanta to waxa weeyaan maalin uu baxay haliyay nabadoon ahaa sabatalis ahaa midnaba goobo ahaa Soomaali ahaa ehel ahaa dadka sabaha jecel waqti badan nabadoon ahaa nabadoon Siciid Faarax Ciqaal waxaan leenahay anoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug iyo kan ummadda uu nabadoonku ahaa iyo midka guud ee deegaankaba Ilaahay ha u naxariisto jannada Allah ka waraabiyo arruurtii iyo ehelkii iyo xaasigsina sabar iyo baal Allah ka siiyo ummadii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday intii taqiinay iyo intii nabadoonka u ahaa iyo intii soo wada shaqeeyayna waxaan u leenahay sabar iyo baal Allah ka siiyo nabadoonku wuxuu ahaa nabadoon kaliya kuma sinayn waxa nin aad diilay ku idinka soo shaqeeyay xilligii dawladihii hore duqa magaalada Galkacyo soo noqday in jiidu ka soo shaqeeyay xisbigii haltawaalka caga Soomaaliyeed ka soo shaqeeyay intaas oo dhan marna laguma xamaanin inuu ahaa ama shaqsi musuqmaasuqa ama shaqsi qabiilista ah waxaana marqaatima doonta u ah qofka marka uu dhinto astaamaha laga dhaxlo inuu ahaa qof mu'mina oo wanaagsan waxaa astaan u ah marqaatiga ka mid noqda ka soo qaybgalka xajbiga uu leeyahay iyo tirada uu leeyahay raxiim walxamdulilaah salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah waxaan inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaa maanta geeriyooday waan qabrigiisii dul taaganahay Siciid Faarax Ciqaal oo ah nin nabadoon ah baali ah ummaddan u soo shaqeeyay dad badan iyo macruufo badanna lahaa lagana yaqaano dalka intiisa badan laga yaqaano marka ninkaasi waa dhintay Ilaahay ha u naxariisto waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo waxaan leenahay qabriga Ilaahay ha uga dhigo jannadii beertii janno rawlatu min riyaalil janna Ilaahay ha uga dhigo ilaa waxaan dadka uu ka dhintayna uga tacsiinayaa tacsidaas naxdinta leh waa idin la qabnaa murugada waan idin la wadaagaynaa xusniga iyo muxuu ahaa iyo dhibaatada waa idin la wadaagaynaa Siciid Faarax yar wuxuu ahaa nin ehela wuxuu ahaa nin nabadoon ah wuxuu ahaa nin la jecel yahay wuxuu ahaa nin meel walba loo adeegsado khayr loo adeegsado dad wanaagsan buu dhalay oo eheluhu ka tagay iyagana waan u tacsiinaynaa waxaa sidoo kale goobta kelmadeeda ka jeedisay gudoomiyaha degmada warta nabada Seenab Maxamuud Xabsi oo tacsi u dirtay dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo bulshada qaybeeda kala duwan oo marxuum nabadoon Siciid Faarax Ciqaal uu rabbi ka watay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan halkan ugu tacsiideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaasatan qoyskayga iyo qaraabadii dhammaan uu ka baxay adeerka Siciid Faarax Ciqaal oo run ahaantii ahaay shaqsi muwaadin Soomaaliyeed oo qarankan wax badan u qabtay ahayna dadkii qarannimada iyo wadaninimada iyo Soomaalinimada iyo dal jaceelka nagu soo abaabiyey anaga dhalinyaradii uu ka tagay haddaanahay run ahaantii maanta boos weyn baa inaga banaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka rajaynaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo inagana samiri iimaan uu naga siiyo intaasi kadib ehelada marxuumka ayaa kelmadooda iyana ka jeediyey goobta aaska inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun waxaan leenahay ilaahay
oo ilaahay wa baryeena saciid faarax igaal ee ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka tagana samir jaliila ilaahay inuu siiyo waxaan leenahay bartood si waa dhaaftay barakadiisa allah u reebo asagana ilaahay ha u naxariisto asagana ilaahay ha u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan weynay haliyey soomaaliyeed waxaan weynay adeerkii saciid yare waxaan weynay nabadoon qaaliya waxaan weynay taariikhdii soomaaliya qayb ka mid aan weynay naxariis jana allah siyaan leenahay qabrigiisa allah uga dhigo rawdada jannada allah uga dhigo kitaabka miigta allah ka siiyo martili jecelya allah ka dhigo nebigiisa allah ku xariirsho intuu jeclaa miciisa allah ka dhigo bacdiisa ilahayna ma fidneeyo nin qaran buu ahaa oday soomaaliyeed buu ahaa marka hadda soomaali baan uga tacsiyeynaynaa ee annaga goonina lagugu tacsiyeyn maayo waxaana leenahay ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo kitaabkiisa midigta allah ka siiyo cabdiraxmaan siciid xasan talanta galmudug tv